magaalada Nairobi xarunta dalka Kenya ayaa waxaa kulan ku yeeshay dawladda Puntland iyo dawladda Jubbaland iyo madaxda samata bixinta oo ku midaysan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed kuwaas oo ay ka soo saareen warmurtiyeedkaasi oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxa uu qornaa sida tan iyadoo laga duulayo xaaladda cakiran ee amniga hubin la'aanta siyaasadeed iyo dhaawaca gaaray midnimada iyo wadajirka dalka goluhu wuxuu go'aamiyay qabsoomida shirweynaha golaha mustaqbalka ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya si waafaqsan jadwalka guddiga farsamada 2 si loo ilaaliyo dhaqanka wanaagsan ee dimuqraadiyadda ee ahaa 4 sanaba in mar doorasho hay'adaha federaalku uu ka dhaco goluhu waxa uu go'aansaday in shirweynuhu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed u horseeda mustaqbal wanaagsan iyo qabsoomida doorashada heshiis lagu yahay kana dhaca waqtigeedii 3 golaha mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka duulaya dastuurka ku meel gaarka ee dalka ee 2022 tixraaca heshiisyada saldhigga u ahaa dawladnimada Soomaaliyeed wuxuuna ka digayaa talaabooyinka aan sharciga waafaqsanayn ee madaxweynaha dawladda federaalka uu hoggaanka u yahay kuwaasoo ah haddii aan la joojin carqaladayn doona dawladnimada iyo hanaanka federaalka tilaabooyinkaas oo ay ka mid yihiin ku tagrifilka awoodka dawladnimo wax ka beddelka sharci darrada ee dastuurka ku meel gaarka baabi'inta hay-adaha dastuuriga xariga sharci darrada ee muwaadiniinta mustaqbalka iyo boobka hantiyeed ee qaranka barakicinta muwaadiniinta danyarta xanibaadda iyo carqaladaynta socdaalka dalka iyo xayiraadda duulimaadyada rayidka iyadoo la adeegsanayo sharci darro hay-adaha amniga 4 golaha mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu sidoo kale u cadeynayaa madaxda dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka dawladda federaalka aan goluhu ku jirin inay dawladda Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed in uu si cad uga soo horjeedo wax ka bedel kasta oo lagu sameeyo ama lagu sameyn doono dastuurka heshiiska lagu ahaa ee 2012 si waafaqsan hanaanka wax ka bedelka dastuurka dhigaya laabo kasta oo horseedaysa muddo kororse ay sameeyaan hay'adaha dawladda federaalka oo muddo xileedkoodu dhamaad yahay natiijo kasta oo ka dhalata doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ay dawladda federaalku qabato taasoo dalka gudaheeda ka dhacda siyaasadaynta iyo carqaladeynta socdaalka dalka iyo madaxda dawladda federaalku ay leedahay dana dhaqaale oo gaar ah taasoo khatar gelinaysa muwaadiniinta iyo wadajirka dalka 5 golaha mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu mar kale ugu baaqayaa madaxweynaha dawladda federaalka in uu ku soo noqdo hogaansanaanta dastuurka dalka ee heshiiska lagu ahaa una qayb ka qaato sidii dalka looga badbaadin lahaa firaaq dastuuri ah iyo mid hoggaan dawladeed taasoo ay saldhig u tahay qabsoomida doorasho daahfuran oo heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku dhaca ugu dambeyntii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay adkeeyaan midnimada iyo wadajirka una diyaar garoobaan ka qaybgalka badbaadinta mustaqbalka dalka oo ay ugu horeyso sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho hay'adaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Saciid Yuusuf Saab TV magaalada Garowe shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka mobilka bilaayan xadidin waxa lagu sameeyay qiimo dhimis 25% hadda waxaad ku helaysaa $15 oo kaliya shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetka iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday hadda waxa laga dhigay oo kaliya $20 si aad ugu shubato internetka aan xadidin waxaad ka wada helaysaa dhamaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah macmiil ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyay